calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duhurnimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo ma kala jecla hadii muqdisho lagu dagaalamo iyo hadii ay burburto isla markaasina xog xasaasi ah ayaa la soo gudbiyay saraakiil asiga la kulmay isla markaasina sheegay in xaaladda la dejiyo maadaama magaalada muqdisho aysan u baahnayn in lagu dagaalamo ila wareedyo ku sugan madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta qaar xog culus siiyay kadib markii shir ay qabsadeen kooxda madaxweyne farmaajo la taliso iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka xildhibaano ku beel ahay madaxweyne farmaajo ayaa walwal soo jeediyey ayagoo tusaaleynaya xaaladda uu dalka ku sugan yahay gaar ahaan muqdisho kadib markii albaab kasta oo wadahadal ahi ay soo xirmeen wakhtigii doorashadana ay soo gabagabowday islamarkaasina madaxweyne farmaajo maalmo qura u dhiman tahay madaxweyne farmaajo ayaa si jeesjees ahi u dhahay maxaa iga gadhiish ahi haddii muqdisho dagaalo ka dhacaan ma aabbahay baa ku buka hadalkaasi ayaa waxaa ka naxay intii mas-uul ahayd oo agtiisa fadhiistay islamarkaasina cabaar aamusna oo la yaabanaa hadalka ka soo yeeray madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxaa uula jeedaa haddii ciidamada hawiye ay dagaal soo qaadaan shacabka hawiye oo keliyah ayaa degan magaalada muqdisho islamarkaasina shacabkooda ayay dhibaataynayaan aniga aqalkan cad ayaan ku jiraa mid ka mid ahi jeneraal oo magaciisa la qariyey ayaa madaxweynaha weydiiyey mudana madaxweyne maata ayaa magaalada muqdisho naga joogto dagaal sokeeya haddii uu dhacana dadkeena khasaaro way soo gaarayaan ee maxaa qorsho ah oo nafaraysa oo waan hortagno islamarkaasine oo wax walba aan ku samayn karno madaxweyne farmaajo ayaa yidhi nimankan hawiye xukun ayay rabaan uma jeedaan dagaal sokeeya haddii dagaal dhacana meelaha u calaamadaysan waa naqaanaa khasaaraha dadkooda ayuu ku kooban yahay anigana waxaa caasimadda si ku meel gaar ahi u rarayaa magaalada baydhabo arrintaasna waan iska fahannay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen si kastaba ha ahaatee waxa uu ula jeedaa musharaxiinta mucaaradka haddii ay dagaal soo qaadaan waxa magaalada 99% degan waa dadka hawiye islamarkaasina ayaga oo keliya ayaa ku guryo beelayo ku hanti beelayo waxa uu yidhi sidoo kale 8 Febraayo haddii la gaaro ma dhiibaya kursiga ilaan beesha uga fadhiisiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland oo aan gacanteena soo gelino islamarkaasina uu ula jeedo inuu u halgamayo kursiga Axmed Madoob uu ku fadhiyo islamarkaasina uu doonayo inuu ku fadhiisiyo nin mareexaan ahi waa nasiib darro weyn oo ku soo korortay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed haddii madaxweynaha uu qabyaalad ka buuxdo uu dhiigga shacabka kala fadhiilayo kursiga xafiiska madaxweynaha ugu adeegsanayo dano qabiil asiga u gooni ahay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa qaba in madaxweyne farmaajo lagu sirmay islamarkaasina ay ka buuxdo cadiifad qabiil arrintani ayaa iminka waxay fadeexad xooggan ku noqonaysaa filla Soomaaliya dhinaca kale lafta gareen oo ku fashilmay dalab uu hor dhigay Axmed Madoobe iyo Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen ayaa xiriir dhanka telefoonka ahi la sameeyey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeedo hannaanka doorashooyinka lafta gareen oo ku laabta magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dhexdhexaadin dhinacyada isku khilaafsan doorashooyinka middaasi oo uu horay ugu fashilmay madaxweynaha galmudug qoorqoor sida ay ilo xog ogaalahay u xaqiijiyeen warbaahinta qaar madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Saciid Dani iyo Axmed Madoobe ka dalbaday inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed kadibna laga wada hadlo xal u helista khilaafka doorashooyinka Saciid Dani Axmed Madoobe ayaa durbaba diiday dalab uu lafta gareen u soo gudbiyey oo ahaa inay marka hore soo magacaabaan guddiyada doorashada kadib la galo xalka khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad ugu sheegay lafta gareen in aysan soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ilaa xal laga gaaro muranka doorashooyinka sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kala soo baxda gobolka Gedo waxaa xusid mudan in dalabka uu lafta gareen u gudbiyey labada madaxweyne uu horay madaxweyne Dani uga diiday ra-iisul wasaare Roble xilli uu socdaal ku tagay magaalada Garway caasimada maamulka Puntland islamarkaasina gabagabadiisii habeen casho sharaf lagu marti qaaday uu diiday ra-iisul wasaare Roble waan waanta lafta gareen oo timid markii meesha ka baxday madaxweynaha galmudug Axmed Qoorqoor ayaa u muuqata mid aan natiijo ka soo bixi doonin iyadoo ku bilaabatay qodobo hore loogu fashilmay muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan waxaana dhowr jeer fashilmay iskudayo la doonayo in lagu xaliyo waxaana xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka dadban oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi cabsi xooggan oo ka jirta magaalada muqdisho iyo dhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada muqdisho hase ahaatee shirkadaha hormuud iyo dahab shiil oo dhaqaalahooda kala baxaya muqdisho
إلا وريدية كاترسان روكتا قناعسيق الصومالية دا ياور باهين تو الشيغي إن شركة دا هواوين إيكا هول قلم مخدشة أي دقاليه ويا لي أي ديباد داقاي سنيان ما داما أي كبقيان إن لغو بوبو عولاد لفيلا يو إن إيكا دعادو مقالد مخدشة ما داما حالد لسكو حالد حاليس إيكا جيرتو سياسة دالك الصومالية كون سقال بقول سقال شانكي أي أي إيد مركي عيدا مدي دا عدو وها مدح ويني هوري سوماليا لاو نحريستي محمد سياد بر أي بوبين هانتي دي بانكي قدحي كجرتي حدنا اللفلة يو سيداس أو كلب ما داما مقالة دا مقدشة لغا سو بوحي عيدا مكو بيل أحي مدح وينا فرماجو كواسي ودونا يأني مدح وينا فرماجة دفاع عانها ساعاتي مشترحين تمعاردك أي أي غان الدولاتك مقالة دا مقدشة عيدا مدى بعسن كسو بيهين وحا جوك سدي دمان مشاريع دي لغو مالجيلي نيي مقدشة أو أي فولي نيين بانجي دا دالكا kastabaha ahaatee sidoo kale degada magaalada Muqdisho ayaa la sheegay shirkadihii waaweynka ahaa waxyaabaha ganacsiga ka soo dejin jiray inay gabi ahaanba qarkood ay yareeyeen wixii war ku soo kordho xaaladda cabsida leh magaalada Muqdisho shacabka soo wajahday fadlan dibka daawacan sida media dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo shaaciyay kharashaadkii ugu soo xaroodey taageeradii uu shacabka Soomaaliyeed weydiistay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa soo bandhigay kharashka ay ku tabarruceen dadka taageersan xisbiga wadajir tan iyo markii uu si toos ah taageero u weydiistay ummadda Soomaaliyeed shantii bishaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo uu sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska soo duubay muuqaal uu shacabka ku weydiisanayay inay siiyaan qarash uu ku galo doorashada dalka ee 2022 la filayo inay ka dhacdo muuqaal kale uu iska soo duubay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxa uu ku sheegay in lacag dhan $10,000 ay soo gaartay taas oo dadka taageersan ay ku soo shubeen accountigii iyo lambaradii uu soo bandhigay todobaad ka hor ayaan dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ayna taageeraan dadka Soomaaliyeed si togan ayay uga jawaabeen baaqeenii markii aan fiirinay bangiyadii iyo lambaradii waxaa noo soo xarootay lacag dhan $10,000 waan u mahad celinaynaa dadkii nagu taageeray lacagtaasi ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame isla markaasina fariistay xarunta ololaha ee xisbigiisa isla markaasina taleefanada ka jawaabayay dad Soomaaliyeed ayaa soo wacay isla markaasina sheegayay ama ku farxayay in uu la hadlayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame sidaan oo kale ma laga yaabaa inuu sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhici karta inuu sameeyo maadaama uu ka cabsanayo in shacabka Soomaaliyeed hortooda yimaado dhinaca kale kulamo looga hadlayo khilaafka doorashooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Galmudug kulankaasi ayaa labada mas'uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda dalka uu marayo gaar ahaan hannaanka doorashooyinka qaranka ee aan weli la isku fahmin sidii loo xaqiijin lahaa in wada ogol iyo in wada tashi lagu xaliyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu kula dardaarmay in uu kaalin lixaad leh ka qaato sidii isfaham degdeg ah looga gaari lahaa doorashooyinka dalka kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay doorashada dalka isla markaasina khilaafkaasi uu salka ku hayo guddiga doorashooyinka dadban oo midowga musharaxiinta ay sheegeen inay ku jiraan saraakiil ka tirsan NISA iyo sidoo kale waxa uu culays xooggan uu ka taagan yahay ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo uu ahaa in gobolka Gedo lagu wareejinayo Axmed Madobe hase ahaatee khilaafka ayaa iminka waxa ugu adag gobolka Gedo iyo sidoo kale guddiyada lagu muransan yahay si kastaba ha ahaatee ismarwaa xooggan ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Muqdisho markasta shacabka Soomaaliyeed isha kor ayay u hayaan maadaama ciidamo la isugu faanayo ay saacad kastana dhici karta in halkaasi dagaal uu ka dhaco isbuucyo ayaa u harsan kursiga madaxweyne Farmaajo isla markaasina mar haddii la gaaro 8da Febraayo madaxweyne Farmaajo doorasho qaban waayo halkaasi wax waliba ka filo. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay mahadsanid.